wararkii ugu <laughs> dambeeyey warbaahinta calansida soomaalia t v ayaan kula wadaagayaa ururka lubnaan ayaa weerar xooggan ku qaaday islamarkaasina labaatan gantaal ku duqeeyey gudaha yahuudda subax kasta waxaa lasoo saarayaa marinka kasa ilmo yar oo halkaasi ku dhintay iyo waalidkooda oo ku dul oynayo caloolxumo aada u xoogan ayaa ka jirta marinka kasa aan ku horeeyey saacadihii lasoo dhaafay ciidamada yahuudda ayaa weerar dhowr ahi ku qaaday deegaano ka tirsan koonfurta lubnaan halka xisbullah ay sii waday duqaymaha ay ka geysanayaan goobaha ciidamada yahuudda ee ku dhow xuduudda afhayeen u hadlay militariga yahuudda ayaa sheegay in ciidamadu ay duqeeyeen bartilmaameedyo ay leeyihiin xisbullah oo ay ku jiraan baqaaro hubka iyo meelaha gantaalada lagu kaydiyo ciidamada yahuudda ayaa duqaymo xiriir ahi ku qaaday magaalooyin iyo gobollo dhowr ahi oo ku yaalla koonfurta lubnaan wakaaladda wararka ee lubnaan ayaa sheegtay in diyaaradaha dagaalka cadowgu ay laba weerar ka fuliyeen duleedka magaalooyinka yater iyo kafra ee degmada bin jabayl wakaaladda wararka ayaa ku warantay in mid kamid ahy weeraradii ka dhacay magaalada yater uu ku dhacay guri ka kooban saddex dabak waxaana halkaasi ka dhashay burbur xooggan balse lama oga khasaaraha halkaasi ka dhashay diyaaradaha yahuudda ayaa sidoo kale bilaabay duqaymo ay ku beegsanayaan agagaarka magaalooyinka xuduuda ee naquura alma shabaab ee gobolka koonfurta dalkaasi sida ay sheegtay wakaalada lubnaan isla wargeyska ayaa sheegay in duqayn lala beegsaday bannaanka marjayoon iyo kaymaha magaalada sheeba ee gobolka nabatiya koonfurta iyadoo aan la ogayn khasaaraha halkaasi ka dhashay diyaaradaha yahuudda ayaa dul heehaabaya hawada magaalada caasimada ee bayruud iyo agagaarkeeda sida ay shaacisay wakaalada wararka qaranka ee lubnaan dhankeeda ururka xisbullah ayaa ku dhawaaqay in dagaalyahanadooda ay la beegsadeen fariisimaha madaafiicda israa'il ee dhulka falistiiniinta haysta iyagoo ka jawaabaya duqaymahay ciidamada yahuudda ku qaadeen mid ka mid ahi goobaha wax iska caabinta ee gobolka altufa ee koonfurta lubnaan waliye halkaasi jooga ayaa soo sheegay in dagaalyahanada xisbullah ay beegsadeen goobta yahuudda ay ku leeyihiin barkad risha oo ku taala xadka koonfureed ee lubnaan afhayeen u hadlay militariga yuhuudda ayaa sheegay in labaatan gantaal oo laga soo tuuray lubnaan kuna soo jeeday dhanka xadka israa'el ay iska caabin halkaasi ku sameeyeen wariyo kaleoo aljazeira ayaa soo sheegay in lix gantaal lagu qabtay deegaanka golan ee suuriya ee la haysto tan iyo siddeedii bishii oktoobar ina dhaaftay israa'il oo dhinac ah iyo xisbullah iyo kooxda falastiiniinta ee lubnaan oo dhinac ah ayaa dhinaca kale waxay isweydaarsadeen duqaymo is-dabajoog ahi oo ay dhimasho iyo dhaawac ku noqdeen labada dhinac ee xuduuda la wadaaga yahuudda iska hor imaadyadan <imitation> ayaa yimid kadib duulaanka joogtada ah ee yahuudda ay ku hayso marinka qasa kaas oo sababay dhimasho in ka badan

maalintii soddon iyo afaraad qasa waxay ku bilaabatay subaxnimada sawirada maydadka dhulka iyo sagootinta qoysaskooda iyagoo la dagaalamaya ilmada dulqaadka rajada iyo aaminsanaanta in falastiin ay mudan tahay in loo horo dhiigga iyo ruuxaba hogaamii ka tirsan dhaqdhaqaaqa falastiiniinta lagu magacaabo axmed xijaasi ayaa soo dhigay muuqaal subaxnimadii maanta oo arbaca ah kaas oo ku tilmaamay muuqaal subax kasta oo marinka qasa lagu arkayo موقال كان يا موجنا يا وقت يدي لو سجوتين شهد ذي هدري تيدو قينت إسرائيل أمريكا قصة يا قيسس كودا أو كود الأوي كهر إنت آن الله قادن هل كي أيكون صلحيان أم قبورها مت كم ده هي موقال ده هوين يا يا كخيب قادة تي kaadista maydka wiilkeeda iyadoo aad u xanuunsanaysa laakiin waxay si deg dega u aruurisay xooggeeda waxayna ku tusinaysaa weynaanta shuhadada sharafta iyo dhulka ay leedahay isla markaasina dulqaad xooggan ayay muujisay مادام ويل كيدا او كشيهي داي للكي او كدشي مو كلا ايا وحا كسو موقضي هاوين كلا او عرور تو دا كدو الوين الباب كاس كهورتيسا انت انتا آنا لغينين حوالها وحان تاس بربر بر سعودا مروغا دا تا قناع سنان تا سو قد بين تا ايو ابال مرين تا اي دنكا الله سبحانه وتعالى اي رقاسي او اها شهد سي كستوها اها تي هو يوين كمرن كقسا ايا ابياش وحاي لكل ميان ilmahooda iyo caruurtooda oo halkaasi si ba'an ay duqaymaha ugu dileen islamarkaasina oohinta ayaa ka dhammaatay muuqaaladaasi ayaa adduunka intiisa badan lagu faafinayaa dadka adduunka intiisa badan ayaa si weyn ula yaaban xasuuqa a yahuudda ka waddo marinka qasa iyo beesha caalamka oo afkii daboolatay fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida mediya kusoo dhowaada wararkii ugu dambeyewarbaahinta calansida mdia qodoboxasaasiaayaan kula wadaagayaa saraakiil hore oo maraykan oo caan ah ayaa uga digay maraykanka in kor laga ilaaliyo ciidamada turkiga waxaana muhiim ah ayaa la yidhi in halkaasi alaman, ay halkaasi ka dagaalamaan maadaama turkiga iyo kasa ay isku fiican yihiin islamarkaasina madaxweynaha turkiga uu doonayo in uu ciidamo xooggan geeyo halkaasi si uu gasa u difaaco saraakiisha ayaa waxay yidhaahdeen madaxweynaha erdogan wuxuu u nogol yahay in uu ciidamo geeyo marinka kasa maadaama halkaasi awood badan uu ku leeyahay waa bariga dhexe si kastaba ha ahaatee qorshahani saraakiisha ay bannaan ka soo dhigeen waxaa aad ula yaabay maraykanka iyo yahuudda indhaha ayaana u taagan waana macquul in ciidamada turkiga ay halkaasi ka dagaalamaan maadaama dhowr digniino uu bixiyey madaxweynaha turkiga dhinaca kale afhayeenka ciidamada xarakada mujaahidiina alkasam amaucubeyda ayaa shaaca ka qaaday in labaatan iyo afartii saacay ugu dambeysay ay ciidamada mujaahidiinta alqaam oo alle garabka helaya u suuro gashay in ay gebi ahaanba ama qayb ahaanba ay burburiyaan shan iyo toban gaari oo nooca dagaalka ahi oo da ka dhaca duleedka xerada al shaati iyo magaalada bayd hanuun sidoo kale waxay ku burburiyeen ciidamadii soo duulay tobannaan madaafiic ah waxayna dagaal la galeen ciidamada cadawga oo wata gaadii dagaal oo kala duwan islamarkaasina jab xooggan ayay halkaasi gaarsiiyeen maalintii soddon iyo saddexaad ee dagaalka gasa waxaa sii socda duulaanka xooggan ee lagu hayo marinka kasa waxayna ciidamada gumaysiga xasuuq hor leh ka geysteen xerooyinka makasi iyo xeebta iyo xaafadaha saytuun waxayna sidoo kale la beegsadeen duqaymo dhismo ah oo iska leeyahay isbitaalka shifa sida wararkii ugu dambeeya ay sheegayaan agaasimaha isbitaalada marinka kasa xaalada isbitaalka marinka kasa ayaa ah mid aad u daran oo aan la sifayn karin gaar ahaan gobolada waqooyi isbitaalada ku yaala waqooyiga marinka kasa ayaa la il daran daawoyari iysahayda cuntada sidoo kale kama marna shiaaa ciidamada yahuudda gumaysiga ayaa waxa ay sheegeen in sidoo kale rag ka tirsan xisbullah ay duqayn xooggan ku qaadeen afhayeen u hadlay militariga israael ayaa ka warbixiyey duqaynta lala beegsaday bartilmaameedyada xisbullah oo ay ku jiraan baqaarada hubka iyo meelaha gantaalada laga soo ridayey guddiga dabagalka ee kooxaha falastiiniinta ayaa yidhi gesa waxaa loo soo bandhigay dhimasho taas oo ay tahay in aan diidno oo aan si wada jir ahi u wajahno annagoon ka labaynin ama wa isdhiibin waxaan ugu baaqaynaa walaalahayn carabta iyo muslimiinta intaba inay mawqif mas-uuliyeed iska saaraan dagaalka gaajada iyo haraadka waxaa gasa ka socda waa dagaal ba-an iyo gumaysi maraykanku uu hogaaminayo maraykanku waxa uu ka dhigay dalalka carbeed dad aanan awood lahayn islamarkaasina mowquf midaysan aanan lahayn saraakiisha israa'iil ayaa shaaca ka qaaday tirada maxaabiista ay hayaan kooxaha wax iska caabinta qiyaasta ayaa lagu sheegay in xamaas ay gacanta ku hayso ilaa boqol iyo sideetan la haystayaal ahi jihaad islaamiya iskacaabinta falastiiniyiinta ayaa haysto afartan halka qaar kalena ay haystaan ku dhowaad labaatan qof sida ku cad heshiiska xabad joojinta waxaa loo isticmaali doonaa in lagu xaqiijiyo aqoonsiga dhammaan lahaystayaasha iyo bixinta liiskooda maraykanka israa'il iyo qatar ayaa ka wada hadlaya hindise ay xamaas kusii daynayso toban ilaa shan iyo toban lahaystayaal ahi madaxweynaha maraykanka ayaa ku booriyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi yahuudda inuu joojiyo dagaalka muddo saddex maalmood ahai si loo sii daayo la haystayaasha netanyahu ayaa u sheegay madaxweynaha maraykanka in aanu ku kalsoonayn ulajeedka xamaas ama akbalkeeda heshiis ku saabsan la haystayaasha netanyahu ayaa ku wargeliyey madaxweynaha maraykanka cabsida uu ka qabo inuu lumiyo taageerada caalamiga ah haddii dagaalka uu joojiyo saddex maalmood hogaamiyaha xamaas <muchas> ayaa yidhi maraykanka waa uu ku guul daraystay duullaanka marinka kasa xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xamaas ayaa warbaahinta aljaziira u sheegay waxa uu yidhi maraykanka waa uu ku guul daraystay mana soo rogi karaan doorashooyinka siyaasadda marinka kasa wuxuu yidhi waxaan awoodnaa inaan ka hor tagno fashilka qorshaha maraykanka ee uu ku doonayo in gebi ahaanba lagu burburiyo marinka kasa afhayeen u hadlay militariga israa'il ayaa sheegay in saddex boqol afartan iyo sideed askari iyo saraakiil konton iyo sagaal booliis ahi iyo toban sirdoon ah la dilay tan iyo markii uu bilowday dagaalka dhulka lagu qaaday ee marinka kasa dhegaystow ogow haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka